بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا امر وين دعلده ادونك ميل ولبا كجوكتان الى يوم حريسته مدحويني هره ليبيا معمر القذافي جامعه عربته شركه دعي ايا وخا لو يري قذافي يو جامعه العرب مخي كو هشيسي غبدو ايغا مقنتا مغخيده وخه يري جامعه العرب وي شرطي وحين كو هشيسو يري فنانة هبل إنها عن عن تهي أي إسكو راعينو فنانة عربات هبل اللي يرادو إن أي فنانة عن تهي حان رجعين أي وقت بدان أي انجليني شرحات دا شركاسي إن شركاسي اللي إسكو مريواي إسلامر كاسنا هذا الكينا وحاد كفهمتين إنو فشل كل ما عندونا شركاسي وحبا لقو مهشين سيدان إدين شيغا أي نقطة ألوغو كالتاقي حسن أدنما كوكو دارينو سيدا أربتين ما شقينا يسو إساقنا مهم بليين أيو يري بنتلان سلان إيا كالتاقاي وأي هاي محان شعبك أشاقنا ما أنتو دان ما أدمينا مركا شير صدح مال موت شاكبا شاكي شاكبا شاكي كنتا دابا قال لا وحا ليري daba gaalaha uu fawdo badan yahay abeesu hadda koor isagoo wadada maray xaniis tusay uqdad bay u qaaday waxay tiri ka argooso boqorada xayawaanaadka libaaxay u timaaday waxay tiri anigu uun rays ama daba gaalaan jeclaaday in la ii guuriyaan rabaa waa lagu meheriyey laakiin daba gaale ma hooyanayo islaantaada inaad u hoyatid way moogta marka markii dambe waxay tiri anigu ninkayga ima soo hoydo shalayna idinka ay ugu daray waa kaa xuquuqdii aan ka rabaa marka wuxuu yidhi xayawaanaadka waxay dhahan maxaa rabta adigu inaan uur yeeshaan rabaa ilmo dhalo dabagaalaa loo yidhi maxaa dhacaya la yidhi maxaad ugu hoyan weyday wuxuu yidhi abeeso saddex jeer xaniyeyga aan tusay kor aan ka tusay hadday uur qaadi weyday way kaakiyowduu yidhi oo uur inay qaado ma rabto xujo waay waxeeda xujay wadaa marka anu horaan kuugu sheegay war meeshaan heshiis kama imaanayo waxa weeye jilbaha laysu aasay xasan sheekh maxamuudna godkuu galay wax lagu heshiinaya ma jiraan ku dhahay bal qodobada ay soo saareen aan dhegaysanno waxaanay ahan taataca xagga iska dhaafaday golo uu kulmay taarikh hebel intaasa ka soo qayb gashay iska dhaafadiga qodobadaan soo kookoobaynaa waaya qodobada shirka ka soo baxay maxaa qodobada shirka soo baxay kow arrimaha amniga waan akhrinaynaa arrimaha amniga maxaa laga yidhi qodobkaas isaga ah inaan fiirino waay golaha wadatashiga qaran wuxuu bogaadinayaa guulaha laga gaaray he istraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka argagixisada ee ku aadan howlgallada haye dhanka milatariga badhaa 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 waay qodobka labaad doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta kan la isku hayo waa kaas maxaa la yidhi qodobkaanaan aada u fiirinaynaa goluhu wuxuu ku heshiiyey ilaahooday been u sheegeen goluhu wuxuu ku heshiiyey hanaanka doorashooyinka dalka hanaanke doorashada magac male miya mid dadban miya mid toosan miya qofii cod miya noocewa ma la sheegi karo waayo waa la heshiiyena waa lagu leeyay maxaa lagu heshiiyey waayo golow wuxuu ku heshiiyey baa lagu yidhi hanaanka doorashooyinka dalka haye qodobada lagu heshiiyey sida ku cad lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka waxaa ka mid ah nooca doorashada deegaan doorashada nidaamka madax banaanida haye nidaamka xisbiyada midaynta xilliga doorashooyinka maamulka doorashooyinka iyo qodobo kale maxaa lagu heshiiyey kulli faaqan sida ku cad qareen maa meesha jooga maxaa lagu heshiiyehe deegaan doorasho wad minis maxaa loo dhihi la-yahay qof iyo cod baa lagu heshiiyey ama doorasho dadban deegaan doorasho ilan tii dadbanaydba baraawa deegaan doorashay ahayd baydhabo deegaan doorashaday ahayd
muqdisho deegaan doorasho ay ahayd jawhar deegaan doorasho ay ahayd beledweyn deegaan doorasho ay ahayd dhuusamareeb deegaan doorasho ay ahayd gaalkacyo deegaan doorasho ay ahayd garowe deegaan doorasho ay ahayd kismaayo deegaan doorasho ay ahayd gedo deegaan doorasho ay ahayd inkastoo la isku khilaafay boosaasana deegaan doorasho ay ahayd maxaa loo dhiilayahay macnihi sidaasi sidaasaan ku heshiinay iyo madax bannaanida deegaan doorashada hadha hadha hodho hodho waaye saasaa lagu heshiiyaa lagu yidhi saddex dayn cafinta waa midda puntland ay ugu waasheen golahu wuxuu bogaadinayaa horumarka laga gaaray hannaanka dayn cafinta oo gebagabo maraaya dayn cafinta farmaajaha ka soo shaqeeyey idinka kaasadii baa dhacdeen maxay tahay shaqada aad qabateen maxaad marka deni iyo puntland aad ugu oynayseen war waarikow warqad yar shiri yar oo macnihi dayn shiri yar oo puntland ay ka soo qayb gasho warqad yar ay noo saxiixdo warqad yar ay noo saxiixdo ay soomaaliya dhan maxaa loo lahaa waaya dayn cafin xagga iska dhig lambar afar dhaqangelinta heshiisyada maxay tahay maxaa la dhaqan gelinaya golahu wuxuu adkaynayaa xukuumadda federaalka soomaaliyeed in ay dardar geliso fulinta go-aamada iyo heshiisyada ay horay u gaareen golaha wadatashiga qaran waxba ma fulin waayo marka waxba ma fulinin waayo macnaha ha waayahay horeyba waxba ma fulin wixii lagu heshiiyey sidoo kale goluhu wuxuu farayaa guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka in ay luuqad dastuuri ah u beddelaan heshiisyadii ay goluhu gaareen waxba lagu meshiin waay shan qodobo kale qodobada kale maxay yihiin shan qodob waay macnaha afar qodob iyo qodobo kale qodobka shanaad qodobo kale laga dhigay ciwaanka qodobada kale maxay yihiin midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah goluhu wuxuu ugu baaqayaa somalilan iyo shacabka reer sool xabad joojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah garaad jaamacan ha yimaado xamar aan ku qarxino waaya iyo in ay isugu yimaadaan wadahadal nabadeed sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee gargaarka ay dadweynaha deegaanadaasi gaarsiiyaan gargaarka ay u baahan yihiin si deg deg ah golaha ayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah waa tuksi ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ugu baaqay in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha webiga webiyada dalka waayahay golaha wuxuu boorinayaa xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heerka dowlad ee heerka hee dowladda si loo horumariyo hee geeddi socodka federaalaynta dalka oo ay ugu horreeyaan daadejinta awoodaha iyo adeegyada goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee qabsoomay degmooyinka Puntland wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashada si ay nabad ah uga dhacdo lafta gareen ma adkaaday haddaanay live show kuguma sheegayn saaxiib intaan wada hadlin horta Puntland loo hambalyayay qor asasheeg aniga wejigeygan qarsanaa aniga wejigeygin la arka ma rabo idinkale waa lagu qasbay sandulle Puntland waa laga raayay xasan lama heshiinin waa la mariyey hadha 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 aniga ma dhihin warqaday ku qoran tahay waay waxaan kala dhan wax kama jiraan waay Puntland meel ay ka maqan tahay heshiiska la geli kara maxay tahay dastuurka waxaa ku qoran wada ogol hal hadduu maqan yahay heshiisyadoo dhan ma suuroobayaan hadday suuroobayaan dayn cafinta
maxay dunti lana ugu iman weysay may ku oyn lahayeen marka lafta gareen ku yahay hadda waad aragtaa hadayn life aan soo galay waxaan ku dhahay lafta gareen wuxuu ku adkaystay doorashada qof iyo cod ee ka dhacday Puntland madaxweyne waa in communiqueega lagu soo saaraa waa in aad adigu saxiixdaa saasaan idiin sheegay waaye qodobkan meesha ugu dambaysa muxuu yidhi waxa weeye qodobo kale kow farqada labaad farqadii saddexaad farqada afraad ayaan fiirinaynaa goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland shacab haddii lagu dhaho waa dadkii codeeyey maamul haddii lagu dhahana waa madaxweyne Siciid Deni iska jiraya saas waay xasan sheekh wuxuu leeyahay marka Siciid Deni iyo shacabka Puntland oo shalay ma samayn kartaan doorasho u lahaa ayuu hambalyaynaya hadda waa laga adkaaday dhulka waay muxuu yidhi goluhu wuxuu ku bogaadinayaa shacabka iyo maamulka Puntland doorashadii golaha deegaanka ee ka qabsoomay degmooyinka Puntland that is lafta gareen waaye wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin sida Garoowe iyo sanaadiiqda Mooryaanta aan u dirnay xasana dhahay isagaa isduqaynaay Mooryaantii aan u dirnay qashqashaada aan dhahnay sida Faroole iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwaasi wuxuu haddana ugu baaqayaa isla Xasan Sheikh wuxuu ugu baaqayaa in deegaanada aanay weli ka dhicin doorashada ay si nabad ah uga dhacdo war ma la jabay sheega dee oo maantoo dhan aan life markaan ku jiray maxaan ku lahaa war ninka la mari waayey ilaa xalay waa lafta gareen min ku istaagay saasaan ku lahaa aniga wax kasta ma laga hadli karo ilaa iyo Puntland loo hambalyay waa in aad ogolaataa xasana taasuu ka soo horjeeday su-aal baan ku weydiinaa Siciid Deni ma guulaystay hadda iyo Puntland ma guulaysteen ha iyo maya shacabkow midda labaad idinkoo warbixinadeenna maantoo dhan la socday lafta gareen meeshuu taagnaa aan idiin sheegaynay xasanna meeshuu taagnaa aan idiin sheegaynay abdicasiis lafta gareen hogaamiyaha Mainland ma guulaystay mise ma guulaysan isagana isagoo ka wakiila shacabka Soomaaliyeed iyo kan Mainland sheega dee lafta gareen libaax ma yahay nin marka ma arkaysa qol la galo aan jeesan ma yahay mise nin haye abow madaxweynow madaxweyne madaxweyne maxaa waay maxaa waay dhahay ku yahay lafta gareen you see meeshaasaa ka aragta raxweyn aan liida ma ahane lafta gareen soobo waay waa shaati guduud tu waa ustaad cusmaan tu waa cabduqaadir bagadi tu wuu marsiiyey xasan sheekh kaaruu la dulmaray ma aragta hadda lafta gareen ku yahay nin lagu aamini karo ummadda Soomaaliyeed difaaci kara inuu yahay hogaamiye la isku halayn karo inuu yahay masiir lagu aamini karo oo marka macnihii meelaha qaar la tago dadka jaraynaya aan ku jirin kabuu la dulmaray laakiin waxaan kuu sheegaa sir lafta gareen iyo Deni lafta gareen iyo Deni heshiisay ku jireen doorashadan sida Xabiib Muxsin uu sheegay waaye doorashadan qabaa la yidhi Deni soo hormariyaa la yidhi January ma tahay maayo 25 kadib ninkaana lagu karbaashaayo iyo damujudiid damacoodaa la ogaa dhac markuu qabtay anigana xagga haddaan taga anaa ku difaacayay marka hadduu diido waa boring looser waay Xasan Sheekh hadduu ogolaadana isagaa godka ku jira always waa ku dareerinaynaa waa ka joojinaynaa in diktatooriya dalka uu ka dhigo farmaajaa soo booda hambalyo lafta gareen you see him way goluhu wuxuu hoosta ka xariiqay dardargelinta jadwal hawleedka golaha si loo dhammaystiro arrimaha maamulka muhiimka u ah
جدي صعدك دولة ديسك الصومالية جدول كما تقلنا مركلة أن كلنا نواي هداي مو كلينو لفت جرين وحو يري حسن شيخ وحو يري هل سنة كدر صدا أنا جن تيدي second time أنك دادمو مركي دمنا هدا لا يتورو يري لبدي سنة ما هنو لفتنا وحو يري أنك دهاي مايا صاحب مركورة شعب كبنتلان iyo madaxweynahooda iyo maamulkooda Allah hanbaliyeeyo doorasho fiican bay qabteen dalkana meesha uu socdaa nag intaas waa la is haystay Soomaan Allore odayga hadda la ii tuuro Soomaan aha uu hanbaliyeeyay turistina waxa la yiri second time hadii la rabo tush waa ka baxna Allah godku ku jira Hassan cidna warsanin demu jadiid xalay qayladoodan ogaaniga xalay saq dhexe alle soo wacay waxaa loogu yiri ninka annagana haysta waa lafta gareen lafta gareen dagaalkeenu diyaar u yahay isagiyaaba weerar ah ninkaasna laga qabto xalay oo dhan safa loogu jiraan ku dhahay marka ninka hadda marsiiyey in Puntland loo hambalyeeyo Hassan Sheikh uu saxiixo isagoo shalay diidanaa naaw hadda waad ogtahay lafta gareenaasan dulleeyey qorqorna markii la yiri roble meesha u banee 180 degree uu soo rajeeyay waxaan ku sheegaa marka hadda warkaan ku siinayaa waxa weey Kismaayo Hirshabeel Galmudug November 2024 ayaa la qorsheeyay doorashada inay bilaabaan bay ayna ku galaan one man one vote warkaasi waa sir anaa ku siinayo way waxaan rabaa inaan kugu daro waxaan ku dhahay maalinta jimcaha shir baa jira jimcaha hadii ilaahay uu ka raali noqdo shiraa dhacayaan ku dhahay magaalada muqdisho waxaa shiraaya qowmiyadda maylan guriga professor maxamed sheekh cusmaan jawaari ayaa lagu shiraayaa shirkaas isaga ah niman hawiye ah gaar ahaan hebar gidir ayaa saydaraynaya oo raba in ay kula daartaan sida fiqi meel ma istaagaan mar lafta garanay saf ugu jiraan mar waxa way bay dhabay mucaarad ku abaabulayaan mar baraawe mar wala weyn mar marka mar meel walba way dharqaan dhabanayaan laakiin jawaari waa nin aragti dheer in lagu soo qasmo aqligoodu ogaanaa ma ogolaan doonaan ku dhahay habargidir kama yeeli doono iyaga shabeelada hoose ay rabaan isbaaray inay sii dhigtaan laakiin maxay ku dhammaatay habargidir shirkii waa looga baxay digli mirifla ku midoobay waa kaa jawaari qaamuuskii soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka mudane sheekh aadan madoobe waxa weeye shirka sawirada inta kale waa la qariyey shirkii uu qabsoomay digli mirifla ku shiray wayna ku heshiiyeen in banoonigan u dhex yaalla daarood iyo digli mirifla ani waxba ku qarin maayo daarood iyo digli mirifla ku badan ay u wareegtay waa laga soo shaqeeyay hadda siraan ku qarinaya hadaa dhumi lahayd jawaari iyo aadan madoobe iyo lafta gareen way is ogiyeen iyaga ka soo shaqeeyay lafta gareen waa loo diray halka loo yaqaano Hassan Sheikh Maxamuud ku adkee baa la yiri he can do nothing waxba ma samayn karo ku adkee ku gilgil annagaa gadaashaada taagan lafta gareenka macnihii burqanaya aad u jeedid raggaana ka dambeeya dibadda oo dhan way xiran tahay la yiri international community guda iyo bannaan baasha way isku toosan tahay kabaha la dulmar ilan aadan madoobe mooshinuu ka keenay Hassan Sheikh aadan madoobe inuu riduu damcay jawaarina bannaanku ku tuuray dyc ninkaana warqad uu qoray maba soo noqotaba jawaari iska jiraya isagaa ugu weyn wax soomaaliya jooga haddii la yidhaahdo macnihi siyaasadda waa kuwa waxay ku heshiiyeen in maylan masiirkeeda aan laga gorgortamin soomaaliyana ay hogaamiso one man one vote bay awood ku leeyihiin soomaalida oo dhan gaar ahaan digli iyo mirifle isbaaradan in la qaado ayay ku heshiiyeen ani waxba ku qarin maayo waa kan haddaa dhumi lahayd haddii kale digli mirifle lagu shaqaysan jiray soo kuwan lama dhihi jirin anaa hadda caawa waxaan ku cadaynayaa shirkii
digli iyo mirifle jimciin la qabanayay waa kan uu dhacay maalmo ka hor aan kuu sheegay. waxaana lagu heshiiyey in ma arkayse soomaaliya isbaarada laga qaado, qalin looga qaado iyo xabadba, waa kan iyagoo wada mushaaxaya. digli mirifle siyaasadiisu way bislaatay marka, daaroodna dhuusadiisa barfuun waa hadda, farmaajana puntland uu hambaliyeeyey, waxbana lagama qaban karo marka. banooniga wuxuu dhex yaalla hadda, ciyaarta labay noqotay, qolo irir soomaaliyeed la baxeen, ilaa ay Hargeysa tageen, way is urursadeen, digli iyo mirifle iyo daarooda loo soo socdaa, iyagana way isbahaysteen iyo beeshana. shirka waa kan. anigu maalmo ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay shirkaasi xamar uu ka dhacaya, laakiin waxay rabaan inay soo dhex maraan xabar gidir iyo jawaari iyo jawaari, nin la dhex mari kara maaha, hadduu kascad wax u sameeyo maahane. waa ka hadda aadan madooba isaga. meeshaas waa lagu heshiiyey dalkan in la badbaadiyo qof iyo cod isbaarada la qaado, ma arkayse macnihii xisbiye la aado, nidaam fiican sida adduunyada ay u nooshahay. marka walaalayaal, ma arkayse maxaa lagu heshiiyey buu yidhi, waa la yidhi Mucammar al-Qadaafi, ilaahay ha u naxariiste, fanaanad hebel oo carab u dhalatay inay fanaanad caana ay tahay ayaa lagu heshiiyey uu yidhi. ani awalaan ku dhahay meelaa lasoo istaagi doonaa, warqaddaa lagu soo qori doonaa, wejiga labaad ee khawaarijta faceka sidaasi dadadadadadada ay dhihi doonaan aan ku dhahay. ma dhacday mise ma dhicin walaalayaal? ma ku qoran tahay warqadda mise anaa soo qoray? haddana waxay dhihi doonaan macalinka lugeeyaha soo qoray dhihi doonaan, wallaahi aniga ma qorin, ilaahaygii maxamed sameeyaan ku dhaartay aniga warqaddaas shaqo kuma lihi, shuqul kuma lihi. warqaddaasi dadkii meesha fiiri waxay qori doonaanaan ogaa aniga, ilaahay ogeysiiyey, waa idiin sii sheegay, iyo meesha la kala maraayo 10,000 oo kilomitir ku dhawaad qiyaastii ayaana u jira. saasay ka wada hadlayaan, saasay kala joogaan shacabka Soomaaliyeedo, idaacadihii kalena waa la afqabtay, waa ogtihiin. wixii aan sheegaya ma soo baxeen hadda, marka ilaahay amarkiisi, ilaahay baa ku mahadsanay. soo dhawow. dhawahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. s m c iyo dadka dhegaysanaya waan salaamayaa. runtii macalimu, siyaasadda waxa waaye waa frameka-du aad buu u xiran yahay. xasan sheekh iyo gruubkiisa waxay qorsheynayeen marka ugu horeysa doorashada soo socota in sidii tandhada lagu noqdo, oo islamarkaana xasan cid kaloo ayaga ka tirsan kursigaasi loo xoogo, qorshahaas ayaa deganaa. balse siyaasad framework ah oo isku xiran lafti garen deni gruubkii nabadii nolol iyo experts kale ayaa waxay qorsheeyeen xasan waddada uu damacsan yahay si politically ah in loogu leexiyo, wayna dhacday arrintaas. midda kale, golaha wadatashiga, madasha wadatashiga lafta gareen runtii laba awood buu xambaarsan yahay markuu dini maqan yahay. labada awood waa mid Mailand iyo mid Puntland. dini hadduu meeshka maqan yahay, lafta gareen ayaa liiderka ah. wax alla wixii asaga uma aragtaa uu ku dhego in la qaato waa lagu qasban yahay, waayo xasan ma awoodo in Puntland ay maqnaato oo haddana ay Mailand ay ku darsanto. labada Soomaaliya maanta awood ahaan xasan celin karta waa labadaas maamul. xasan hadda wuxuu ku jiraa waab uusan ka bixi karin, siyaasad ahaan waa la soo ooday. hadda wixii ka dambeeyana sidaan isilimid ah ayaa loo hogaamin doonaa, wuxuuna ku qasbanaan doonaa xasan in Puntland uu u gurgurto, oo siyaasad ahaan oo ma aragtaa uu isi dhiibo uu ku qasbanaan doonaa, waxaanu ku qasbi doonaa lafta gareen, waayo ninkan xasan ah beesha caalamka wax alla wuxuu uu ka filaayay oo dhan ayaa kasoo xirmay, sababtu ay tahay in siyaasaddii uu kusoo koobay famili iyo ma aragtaa dad oo saaxiibo iyo wax lamid ah, taasina ma ahayn dowladnimadii ay Soomaalida kusoo heshiisay. marka waxaa meesha ka cad xasan siyaasad ahaan in laga badiyey. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweynaha Soomaaliya Jimca masaajid isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi
horta kulan dadweyne wuxuu ka yidhi 2026-ka qofii cod baan aadaynaa, teendhada ma aadayno. Laakiin haddana isagaa isburiyey masaajidka, wuxuu ka yidhi Puntland haddii ay isku daydo waxa weeye 24 cashay ayay isku burburin, wuu goodiyey. Waay Puntland sidaas ugu goodiyey uu diidanaa inuu hambalyeeyo maalintay doorashada dhacday la ogyahay, ilaa hadda TV-ga aan looga hambalyeynin. Intaa uu ku dhegganaa hambalyadaasi saddexda maalmood shirkii socday maalintii afraad, hadda la isla soo gaaray maalintii shanaad, in hadda macnihii hambalyadan uu saxiixo, uu macnihii u hambalyeeyay Xasan, maxay ka dhigan tahay? Ma laga adkaaday? Macalimu annaga waxa waaye dad bini aadam oo caqli leh baan nahay. Hadalkan meesha ku qoran ma ahan Xasan si macnawi ah uguma imaanin. Waxa ku qasbay waxay tahay lafta gareen iyo maamulada kale la socda, sababtoo ah Xasan maanta maalin uu ka dibacsan yahay malahan. Hadalkii hore uu u yiri Xasan uma suurtagelinaynin inuu maanta Puntland yiraahdo waad mahadsantihiin, wax wanaagsan baad qabateen, waayo wiji uu ku yiraahdaba meesha ma aan oolin. Laakiin waxaa meesha ka cad in arrintan ay tahay arrin ka timid maamul goboleedyada. Xataa haddii Xasan uu diidi lahaa maamul goboleedyada, waxaa ka go'aneed in qof walba isagoo state-kiis matalaya inay u hambalyeeyaan Puntland. Taasina waxay mar labaad meel ka dhac ku noqon lahayd Xasan siyaasadiisa oo fashil lixaad leh ku imaan lahaa, oo Soomaalidii oo la rabay inuu isu keeno ama maamuladii inuu isu keeno la rabay inay noqdeen kuwa go'aankooda ku shaqeeya, oo aanan maartaa Xasan waxba xiriir uusan lahayn maamul goboleedyada. Taas ayuu ku beegman lahayd. Marka waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hambalyeeyana wajigabaxay ku tahay uu jabay, hadduu diido ma hambalyeynayo u dhahana dharbaaxo kaley ku tahay, labada dhanba godku ku jira. Aad buu u jabay Xasan, hadda ilaa haddana weligu wuxuu ku jiraa god siyaasadeedka, aad buu ugu jiraa, kama bixin. Xasan mana awoodna uma laha, qaabka ay siyaasadiisu ku socoto suurtagal ma aha inuu qof iyo cod qabto. Laakiin waxaa maaragtaa arrintaas ay ku noqon doontaa arrin oo isaga iyo gruubkiisa ay siyaasadda kaga bixi doonaan haddii ay ka leexdaan madadii maanta Puntland ay baneyso. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan doorashadii Puntland uu kusoo beegay muxuu ula jeeday? Horta wuxuu isaga damacsanaa inuu maaragtaa uu qaso doorashadan socota, laakiin isagii ayaa loogu faa'iidaystay xilliga uu kusoo beegay oo ay tahay xilligii Puntland ay doorashada qabatay, oo islamarkaana shirka madasha oo maaragtaa loogu faa'iidaystay in loogu hambalyeeyo. Wixii isaga uu rabay waxaan ahayn unbaa meesha kasoo baxay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud godod fara badan buu galay markii uu la kulmay maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi Muqdisho oo caasimadda ah, marka sanaadiiq aan dhigno doorashada ay dhacdo markaas kadib ayaan gobollada macnihii dhigaynaa, inta ka horeyso yaynan macnihii dhigin doorasho qofii cod ah. Muxuu ula jeeday? Arrintaas iyada ah suurtagal ma ahan in Muqdisho keliya qof cod laga qabto, waayo waxaa qasab noqonaysa haddii dalkan qofii cod laga qabanayo, ugu yaraan maamulada waa in labolabo degmo laga soo qaataa. Laakiin Muqdisho keligeeda in qofii cod laga sameeyo wax oo hadda ku habboon doorashada dowladda federaalka ma noqonayso siyaasad ahaan, umana suurtagelayso, waayo Muqdisho dad baa sheegta oo maaragtaa u badan miisaankii, oo maaragtaa qofii cod unbaan ka suurtagelin Muqdisho. Madaxweynaha wuxuu yiri markii godkaasi u shaqayn waayey uu ku dooday shirka intuu socday, walaalayaal idinkana sanad sanad ku darsada, anigana 2 sano igu dara, 2028-ka markay tahay hal mar doorasho qof iyo cod aan u dareerno. Laakiin lafta gareena soo booday wuxuu yiri taasi adiga farmaajo ka diidayseen kaaga yeelnaa. Horta Xasan maanta inuu yiraahdo aan wax ku darsano waxay noqonaysaa arrin wejigabax ku ah isaga, waayo xilligii farmaajo wuxuu diiday in waqti lagu darsado. Inkastoo qorshaha oo maaragta farmaajo maalmaha dheeraadka uu ku darsaday ay sabab u ahayd siyaasad ay iyagu ka dambeeyeen oo ay ka xayireen xilligii doorashada uu qaban lahaa,
balse hadda isaga ayay haysataa, waayo 3 sano ayuu haystaa, wuxuu awood u leeyahay in qof iyo cod uu qabto, waana laga rabaa isagoo aan waxba ku darsanin. Maamul goboleedyadana waxay ku dayan doonaan Puntland, taasi oo xoojinaysa in Xasan marna uusan meel uga lixin doonin qof iyo cod haddii ay dhacdana oo masraxa siyaasadda ay ka bixi doonaan asaga iyo gruubkiisa. Macnii dharbaaxa intee le'eg bay ku tahay farmaajo hambalyadii uu Puntland u diray Xasan Sheekh Maxamuud? Dharbaaxa intee le'eg bay ku tahay? Arintaas iyada ah waxay la mid tahay kubad boortiyeri uu soo tufay oo la dhaliyay ka mid tahay. Arintaas dharbaaxo weyn bay ku ahayd. Waa macnaha fursad siyaasadeed uu farmaajo uu ka faa'iidaystay oo Xasanna ku noqotay xabad la soo ridi ku noqotay unbay ahayd. Xasan siyaasadda waa loogu hormarsan yahay, waa taad aragtay in maanta gobollada Puntland siday u dhan tahay iyo Soomaalida inteedii kale ay farmaajo, arintaas ay aad kaga mahad celiyeen. Siyaasadana sideedaba waa fursad la kala faa'iidaysto. Xasanna taas ma garto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri hal sano qaata, kulanka labaad ayaa ka doodayna inay ugu daraysaan in kale 2 sano. Laakiin markii dambe wuxuu yiri ma arkayse adinkana sanad tuurta, anigana hadda 2 sano ii tuura. Laakiin lafta gareen wuxuu yiri marka ugu horeysa Puntland ha loo hambalyeeyo tuurashada, waxaa ka horeysa doorashada Puntland iyo shacabkeeda in loo hambalyeeyo. Waa hadalka qasbay Xasan inuu ogolaado in Puntland ma aragtaa loogu mahad celiyo horumarka ay samaysay. Waxayna ahayd arintaas siyaasad uu lafta gareen adeegsaday kuna guuleystay xaqiiqatan. Lafta gareen iyo Deni way is ogaayeen, ma dhihi karnaa marka? Lafta gareen iyo Deni waa labo saaxiibo oo siyaasadoodu ay fareem wog tahay oo wada shaqeeya. Haddii Deni meesha uu ka maqan yahay, labada awood ee labada maamul goboleed waxaa xambaarsan lafta gareen alxaqiiqa. Waxaad dareemaysaa awoodda muuqata ee lafta gareen shirka uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii godadkii oo dhan laga soo saaray wuxuu iska soo jaray, war saxaafadeed ma soo saarayno, nin walba gurigiisa aado, second time aan kulanno. Lafta gareenna wuxuu yiri waxaan ka wada hadlayna male ilaa iyo macnihii Puntland loo hambalyeeyo. Marka marsiinta lafta gareen uu marsiiyey in Xasan Sheekh uu hambalyeeyo Puntlandtii uu la dagaalamayay doorashadeeda maxay ka dhigan tahay? Lafta gareen muxuu ugu dhegay waa ilaa Puntland waa in loo hambalyeeyo, muxuu ugu dhegay lafta gareen? Xasan waxa ugu weyn uu ka cararay waxay ahayd hambalyada Puntland ayay ahayd, lafta gareen wuu dareensanaa. Sidaas darteed ayaa si wada jir ah maamul goboleedyada ay ugu istaageen inay ku qasbaan Xasan qodobkaas isaga ah ee hambalyada. Hambalyadaasi danta laga lahaa maxay ahayd? Lafta gareen ilaa waa in loo hambalyeeya, haddii kale waxba ma dhaqaaqayo. Hambalyadaas danta laga leeyahay waxay ahayd Xasan Puntland inuu meel cidla ah ku haysto, uu ka khaldan yahay Puntlandna ay ku socoto wadada rasmiga ah ee federalismka iyo maaragta demokraasiga quseysa inay ku socoto. Xasan arintaas waa lagu guuleystay, banaan cidla lasoo dhigay waa laga guuleystay. Xasan maanta Puntland isagaa ka khaldan. Ma dhihi karnaa isagii doorasho qof iyo cod ma rabo, laakiin lafta gareen wuxuu ugu dhegay haddii uu hambalyeeyo inay dekreeto tahay wadadaasi la wada qaadayo oo aanu ka noqon karin Xasan, uusan dhihi karin waqti aan ku darsanayaa macnii qof iyo cod ma ogoli inuusan la imaan karin, macnii taas uu ku dadaalay lafta gareen. Xasan waxaa u deganaa qorsho khiyaano ah inuu hadda dadka u sheego in doorasho qof iyo cod uu qabanayo, balse markii teermkiisa uu gabagabo gaaro uu la yimaado justification ah in aan la qaban karin qof iyo cod oo islamarkaa tii dadbaneed la aado, balse siyaasadiisu siyaasad ka duwan oo ku qasbaysa inuu doorasho qof iyo cod aado ayaa hadda socota, wayna sii xoogaysanaysaa. Ugu dambeyntii, damujadiid miyaa ku adkaatay mise tiimka nabad iyo nolol iyo Puntland oo isla jira iyo Mailand ku adkaaday hadda ciyaartan gamekan? Xasan isaga dhihi jiray heblow luuqa dhiiqaad lugaha gashanaysa, maanta
wuu jiifaa dhiiqadii uu dhex jiifaa xasan waa loogu adkaaday dhiiqadii uu dhex jiifaa weligiisna kama bixi doono madaxweynaha waa ku ceyb inuu hadal maaragtay hadalkii puntland uu yidhi oo maantana lagu qasbay inuu arrintaas ka hambalyeeyo waxay noqonaysaa xasan hadal oo maaragtaa credibility iyo maaragtaa leadershipkiisa wax u dhimaysa waana loogu guulaystay xasan siyaasad meesh kuma haya xaqiiqatan aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa faaliyo weyn oo maaragtayse ka faallooda siyaasadda maaragtayse soomaaliya in badan studiya warbaahinta s m c na macnihii marar badan codkiisa ay ka dhagaysateen waan u mahadnaqaynaa walaal baa qadka ku jira haddii codkiisa uu fiican yahay 3 daqiiqad ama 4 daqiiqo ayaan isagana siin doonaa maxaa ku baxaya xasan sheekh maxamuud hambalyadii uu diidanaa way ku qasbeen nimankii maamul goboleedyada lafta gareen uu hogaaminayo xasan ma guulaystay mise wuu jabay ra'yigaaga xasan waa jabay waa giiray dabadaa egegleh lafta gareen wuu marsiiyey xasan sheekh wuxuu istaajiyey isgoyskaasoo hadduu doorashada aqbalana isagaa laga rabaa doorashadii cod iyo qofka ahayd oo hal sano 6 sano dhufaysu qodan hayay haddii uu diidana hadde inuusan doorasho rabin ee dictator yahay baa muuqata waa maxay dictator waa xasan sheekh marka isgoyskaasu istaajiya meelna uma roona marka isaga hadda ka hor yidhi farmaajo dalka isgoysuu taajay intana uma wado intan uma wado marka hadda xasan sheekh maxamuud isagaa isgoyskii taaganaa leeda isagaa isgoyskii taagan weliba wuxuu ku darsaday waa dictator xasan sheekh dictator haddaad maqashid waa xasan sheekh way hambalyadii uu diidanaa shalay iyo doorashadii puntland cawada in lagu qasbo seed u aragtaa uu soo hambalyeynayo cawada waa lagu qasbay hadduu soo hambalyeeyana waa okay hadduu ka noqdana waa okay xasan sheekh waa nin sida rog badan laakiinse bal wejigiisa arki doonaa inuu qoslayahay inuu ooyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah waan u mahadnaqaynaa walaal baa qadka ku jira si fiican hadduu noo maqlayo walaalkaan aan jaani siinaynaa haye gameka maxaa kaaga baxay walaalka isagaa maarkayse waxaan rajaynayaa inuu maarkayse macnihii aanu na maqlaynin ama maarkayse uu mashquulsan yahay qof kale ayaana soo wacay janis aan siin doona haddii ilaahay uu ka raali noqdo walaalkaasi hadduu na maqlayo janis aan siin doona walaalkay soo dhowow maxaa ku darsan lahayd xasan ma guulaystay mise waa laga guulaystay telefoonka waa ka fogtahay walaalkayow macnii meel fog baad ka joogtaa isku day inaad u dhowaatid waqtigaa ka faa'iidaysatid dad fara badan ayaa raba inay ku dhagaystaan adoo raalli ah macni waa mahadsan tahay anigu si dhexdhexaadaan u hadlayaa ma aaminsani ila soomaaliya ay kala guulaysanayso soomaaliya waxay u baahan tahay may soomaaliya kama hadlaya aniga soomaaliya kama hadlaya waxaan ka hadlayaa shirkii hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu diidanaa in puntland loo hambalyeeyo doorashadii ka dhacday lafta gareen iyo tiimkiisana waxay lahaayeen waa in loo hambalyeeyaa waa shacab wax doortay dimuquraadi ah haddana macnihii hambalyadii ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu saxiixay communikega uu soo baxay ma xasan baa guulaystay mise maamul goboleedyada yow aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha qarankiinu guulaystay waayo wuxuu dhaartay walaalkayow codkaaga na maqashi adoo raalli ah telefoonka u dhowow anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu guulaystay maadaama uu dhaartay ilaalinta ama uqidmaynta dalka dadka iyo diinta mar walba wuxuu eegaa maslaxada maxuma anig kuma weydiinin wax kale waxaan ku weydiiyey gamekan hadda hambalyada wuu diidanaa haddana wuu hambalyeeyey ma laga guulaystay mise isagaa ku guulaystay intaas keliya taasani waxaan aaminsanay inuu madaxweynaha guulaystay aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isagaa ra'yigiisi wuxuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud baa guulaystay buu yidhi maarkayse guul buu qaaday wuu mahadsan yahay qof walba ra'yigiisi xor buu ahay walaal ayaana soo wacay haddii mar kale janis aan siino codkiisa haye halow asalaamu calaykum cali naadam waalaykum salaam madaxweyne xasan sheekh maxamuud puntland inuu hambalyeeyuu diidanaa laba maalin iyo habeena la ishaystay haddana wuu hambalyeeyey ma isagaa guulaystay mise waa laga guulaystay waa laga guulaystay 100%. walaal hadda macnihii meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi madaxweynaha guulaystay uu yidhi
أنا وحال هذا ولا يقول أنا وكبر عشاني ماذا حوينها ما قول السنة ولا يقول السنة صوبت وعهما حوينها سياسة دي سي سيا تشيلي سيا الدبر اسكو حري تشيلي واي سيدابو الدبر اسكو حري وحو الدبر اسكو حري كل يبو جمعيه دوي دو يسو كحضلي وحو يري بلان أفر لغتن سنة بسنين يا الله صوب السي أفر لغتن سنة ولا قد من دونه وما أفر لغتن معلومه marka aksigeeda u dhaxday siyaasadda dani waxay noqotay siyaasad maanta hormuud u noqotay jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan rajaynayaa in lagu dagsado midda xigta aad buu u mahadsan yahay waqtiga ciriiriya daraadiisi macnaheedu walaalka isaga raayigiisa waa dhageysanay waxa qad ku jira hindo cusub leh oo gabar Soomaaliyeed una dhalatay habargidir hawiye hinda soo dhow Xasan Sheikh Maxamuud hambalyadii waa u diidanay haddana uu hambalyeeyay ma guuleystay mise laga guuleystay waab u jeeday deeqadii uu sheegay jaraasaga dhex jiifay samada waxa way maxshood wajigabax in laga guuleystay waa loo jeedaabo waxa way waxbiyaan sidaad aragtaa Axmed Cabdi Kaari qorqor oo shalay hawiyan isla nahay la yiri codad ma helayno hadii sanduuq la dhiga laakiin markii dambe miiska loo soo saaray oo la yiri saaxiib booska u banee Roble raisul wasaariyo Soomaaliya qorqor isagana uu isbedelo 180 degree oo lafta gareen ku biiro uu yiraado may qofii codba doorasho lagu geli sida Puntland oo kale taraa uu dhamaaday sidoo arkaa waa sax waay waa sax waay taas waa wax fiican dawo u jeeda waxa waa duu yiraa Roble waa soo istaaga cid ma doornaysaa si fiican marka taas waa sax waay marka inuu isgadiyo waa fiican tahay is kala wareejiyo laakiin lafta garen wuxuu ku dhagay wax kale ma laga hadli karo ilaa iyo la hambalyeeyo macni doorashada Puntland wuuna marsiiyay sidoo aragtaa lafta garan waa geesi lafta garan waa geesi ha goolaysta waligiisana jiro ha joog cadawgiisana cagta hoosteeda la geliyo way macnihi sidoo aragtaa ma arkaysay macnihi Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay iska soo horjeedeen farmaajo doorashadii Puntland oo hambalyeeyay dharbaxa intee leeg bay ku tahay Xasan Sheikh Maxamuud hambalyadaas farmaajo bismi illaahi raxmaan mid weyn ay ku noqotay sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi farmaajo wuxuu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed hore Puntland waxa waaye shacabka iyo dani shacabka weyn marka dani wuxuu sameeyay asaga u taala markiina uu hambalyeeyay waajib ay ku tahay taasna rabaxya ayay ku noqotay Xasan Sheikh Maxamuud dabarka laga toogtay aad iyo aad bay u mahadsantahay ugu dambeyntii aqoonyahan Muxsin Xabiib ayaan 2 daqiiqo siinayaa oo markaysay hadaayay barnaamijka aad markaysay noogala qayb qaatay in badanna markaysay macnihii ka faalooday siyaasadda meesha ay ku soo biyo shuban doonto macnihii isla markaasna saadaalka dhiibay in madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud 2 jeerba laga adkaanayo dhiiqa uu lugaha kula jiro Muxsin hadduu joogo 2 daqiiqo iyo wax la mid ah siin doonaa ee markaysay telefoonkan u dirnay hadda haddii uu macnihii firaaqo leeyahay waxaan isku day doonaa inaan idin horkeeno waa nin siyaasadda geeska Afrika in badan studio warbaahin South macnihii SMC ka hadlay Southern Media Corporation haddaan hayno waay ilaan adduunka isku waqti maahan dadka dadba hadda macnihii maalin ku jira dad habeen ku jira qofba si annaga hadda macnihii kowda habeenimo ayay noo joogtay daqiiqada iyo rubi marka insha Allahu ta'ala Muxsin waan weyne isku soo wada dub walaalayaal markaysay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud dadaalkiisu wuxuu ku dhamaaday in markaysay ugu dambeyntii Puntland uu hambalyeeyo isagoonan ka raali ahayn marka waxba lagu ma heshiinin heshiis ma jirin waa la sanduuleeyay waana laga dhaqaaqay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud marka insha Allahu ta'ala war saxaafadeedkii halkaas ku soo goyn doonaa waxaanu idin soo bandhigaynaa hees cusub oo haddaba marxaladda hadda ka hadlaysa shirkii magaalada Muqdisho iyo doorashada Puntland iyo markaysay maamul goboleedyada iyo markaysay nidaamka hadda dalka ka taliya iyo kii hore isku cabireysa kulli fasiraad badan uma baahnid suugaantaasi waxaa qaadaya kooxda Mailand macalin Bintoof ayaa tumay miraha iyo laxankana waxaa saaray oo iska leh miskiinkii aadan Ingiriis ama macalinka lugayaad u taqaanaan hadday soo baxday saacad ka hor bal heestaasi ayaan dhageysan doonaa insha Allahu ta'ala.